soo dhawaada warka subaxnimo ee calinsida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe share mobilka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo axad ah islamarkaasina qodobo xasaasi ayaa noo soo socdo fadlan nala joog xaaji muuse suud iyo laxuud dadka labada beelood lagu laayay waa dad isku beel ahay shaki weyn ayaan ka qaba ayuu yiri senatarka oo afka soo furtay islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya la hadlay senator muuse suud iyo laxuu ayaa ka hadlay dil wadareedkii dhowaan ka dhacay deegaanka gololey ee hoostaga degmada balcad ee gobolka oo lagu xasuuqay 8 dhalinyaraa islamarkaasina meel caafimaad ka shaqaynaysay 8 qof ayaa ka shaqaynaysay xarun caafimaad oo dadka deegaankaasi loogu gargaarayo siyaabo kala duwan loo dilay waxaana ilaa hadda la ogeyn cidda dilkii fulisay muuse suude wuxuu aaminsan yahay in wadar ahaan dadkii ku dhintay oo isku hal qoys ahaayeen ay jiraan dad ka dambeeyey dhibaatada loo wada geystay sidoo kalena wuxuu qiray inuu la xiriiray taliyaha booliiska degmada balcad taliyaha nabad sugidda iyo xildhibaan deegaanka ahi oo ku sugan meesha uu dhibaatada ay ka dhacday waxa uu sheegay ka hor inta aan dhalinyaradaasi la dilin in ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya qarax lala eegtay oo khasaare xooggan uu ka soo gaaray waxa uu sidoo kale xusay in dhakhaatiir iyo ciidanka lagu laayay deegaanka ka soo wada jeedaan hal beeleed ayuu yiri waxa uu walaac ka muujiyey in dowladda dhexe ee soomaaliya loo daayo in ay baaritaano ku sameeyaan falkaasi waxaana uu cadeeyey inaan baarista falkaasi lagu aamini karin dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina laga yaabo in ayda naftigeeda geysatay dadka labada beelood lagu laayay waa isku hal dad ahay baabuurta ciidamada la qarxiyey 9 ayaa ku dhimatay dhakhaatiirta la laayayna 8 ayay ahaayeen wiilasha nin ka mid ahi oo dhakhaatiirta ahaa isagoo indhaha ka xiran ayaa yidhi annaga sidaa rabtiina yeela ee gabdhaha dhaafa ayuu yidhi muuse suud iyo laxuu intaasi ku daray inuu arrintani baaris ku sameeyey waxa uu sheegay in aysan ahayn ciddii dhimataba in al-shabaab loo saariyo isagoo soo qaatay geeridii guddoomiyihii gobolka banaadir cabdiraxmaan yariisow oo uu sheegay inay weli shaki ka qabaan cidda abaabusha dilkiisa arrintan dad dowladda u shaqeeya oo in shaqaalaha laga baxsho ka cabsanaya baariddeeda laga sugi maayo waxaa kaloo laga sugaynin ayuu yidhi dad isku buuqsan oo waxba aan kala ogeyn arrintan caalamka ayaa laga sugayaa wax lagu kalsoon yahay oo dalka ka jiro ma jiraan ayuu yidhi muuse suud iyo laxuu madaxweyne farmaajo ayaa qaadaya mas-uuliyadda dhakhaatiirtii la xasuuqay ayuu yidhi sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya oo war ka soo saartay dhacdadaasi ayaa iska fogeysay tuhunka balse waxaa la ballan qaaday in baaritaano sax ah lagu samayn doono wixii ka dhacay deegaankaasi gololey dhinaca kale walaac laga qaabo dib u dhaca doorashooyinka soomaaliya oo sii kordhaya waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya walaaca xoogane oo laga muujinayo doorashooyinka soomaaliya 2020 ilaa 2020 iyadoo xubnaha beesha caalamka iyo mucaaradka ay ka wada digayaan muddo kordhin ay samaysato dowladda xildhibaan maxamuud cabdiraxmaan beynabeyn oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka oo u waramay v o eda ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka soomaaliya uu fuliyey qorshe lagu soo heshiiyey oo dib loo dhigay doorashooyinka soomaaliya sida midda madaxweynaha iyo tan baarlamaanka beynabeyn ayaa sidoo kale tilmaamay in la jebiyey sharciga doorashooyinka qaranka ee ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo dastuurka ku meelgaarka ah ee dalku yaalla sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in dib loo dhigayo warbixinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyada oo laga leeyahay dano gaar ahi sida uu hadalka u dhigay waxaa kale oo intaasi ku daray in uu socdo iskuday la doonayo in muddo kordhin hor leh lagu sameeyo hay-adaha dastuuriga ah iyo madaxda dowladda federaalka ahi ee soomaaliya kuwaas oo uu xusay inay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya dankiisa xildhibaan maxamed cumar dalxa oo ka hadlay arrintaasi ayaa difaacay go-aanka guddiga joogtada ah ee labada aqal kadib markii ay go'aamiyeen toddobaadkii lasoo dhaafay in dib loo dhigo furitaanka galfadhiga 7 ee baarlamaanka soomaaliya dalxa ayaa sheegay in go'aankaasi uu ahaa mid loo baahnaay islamarkaasina lagu saleeyey xaaladda adag ee uu haatan dalka ku jiro islamarkaasina cagaran tahay hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane xasan cali qeyre uu kulankii golaha wasiirada soomaaliya ka sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho guud islamarkaasina lagu qaban doono wakhtigii loo asteeyey ayuu yiri ra-iisul wasaare qeyre siyaasiyiinta ugu tukoweyn beesha habargidir oo ka falceliyey hadalkii ra-iisul wasaare qeyre islamarkaasina aad u bogaadiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha habargidir ayaa ka falceliyey hadal shalay ka soo yeeray ra-iisul wasaare xasan cali qeyre oo ku sheegay inay ka go'an tahay in dalka ay doorasho ka dhacayso islamarkaasina uu shalay warbaahinta qaar u sheegay islamarkaasina asigoo la shirayay golihiisa wasiirada ra-iisul wasaare xasan cali qeyre oo la hadlayay golihiisa wasiirada ayaa yidhi in doorashada inta badan la isla ogol yahay ee dalka ka dhacdo ayaa wax walba inoogu muhiimsan xilligan si aan u ilaalino xasiloonnida siyaasadeed ee dalka waana sida keliya ee aan ku hubin karno
in ay waaraan wixii aan soo qabanay ama wixii aan soo dhisnay. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Khayr ayaa ula jeedo haddii aan doorashada dib u dhigno waxaa halkaasi ku burburaya wix allaale iyo wixii aan soo qabanay, laakiin xilligeeda haddii ay ku dhacdo waxaa halkaasi ku waaraya ama uu ku badbaadaya wax walba oo dowladda iminka talada haysa ay soo qabatay. Madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa yidhi waxaan soo dhaweyneynaa hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee dibaaxaya laga maarmaanimada in dalka ay ka qabsoonto doorasho xilligeeda ku dhacdo, laguna tala galay dhammaan saamilayda siyaasadeed dalkana u horseedo deganaan iyo xasilooni siyaasadeed, ayuu yidhi. Waxaan mudane ra-iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa ku dhiirigelinayaa kuna adkaynayaa in ay ka dhaweeyaan mowqifkooda ku aadan arrinkani dalkana u horseedaan geedi socod doorasho hufan oo qayb ka qaadanaya dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyaddeena dalka, ayuu yidhi. Waa hubaal in ka shaqaynta arrinkaasi ay ku mutaysan doonaan ammaan iyo bogaadin aad u weyn. Sidoo kale, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa yidhi si taxadar leh ayaan u soo dhaweynayaa soo jeedinta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in ay doorasho ay isla ogol yihiin saamilayda inteeda badan ay ku dhacdo xilligeeda, isla markaasina ay tahay mid loo baahan yahay. Haddii uu ra-iisul wasaarehu isla soo mutixi lahaa in doorasho dib loo dhigayo, ugu yaraan waxaa hubaal ah in aad loo cambaarayn lahaa, isla markaasina aad loogu soo horjeedin lahaa. Sidaa daraaddeed, waxaan qabaa in ay siyaasiyiinta muujiyaan soo dhaweyn oraaxdu dastuurka waafaqsan ee ah in doorashada la qabto xilligeeda, isla markaasina xilligii lagu talagalay ay dhacdo. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa isna sida tan yiri waxaan soo dhaweyneynaa hadalka ra-iisul wasaare Khayre uu ku ballan qaaday in la qabto doorasho xilligeeda ku dhacdo, la isku raacsan yahay xasilooni saamilayda siyaasadeedna qayb ka yihiin si loo ilaaliyo xasiloonida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo bogaadinayaa fahamka ku aadan in doorashadu ay wax kasta oo kale ka muhiimsan tahay mudnaan ka leedahay, maadaama ay lafdhabar u tahay xasiloonida dalka iyo deganaanta dalka. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiintani ayaa si weyn usoo dhaweeyey, isla markaasina ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu ka dhaweeyo arrintii uu ku dhawaaqay shalay. Dhinaca kale, maamulka Soomaaliland oo war ka soo saaray wadahadallada hoose ee qaramada midoobay ay sheegtay oo ay la leedahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadashay warar muddooyinkii dambe sheegayay inuu jiro wadahadallo hoose oo u socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Soomaaliland ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay jiritaanka wadahadalladaasi iyadoona dowladda federaalka ku eedeysay inay jebisay heshiisyo horey loo gaaray, sidaa daraaddeedna aysan mudnayn wadahadal, isla markaasina gebi ahaanba aysan jirin. Saleebaan Koore, wasiirka warfaafinta Soomaaliland oo arrintaasi ka hadlayay, ayaa sheegay inay jirin wadahadallo hoose oo ay la leedahay dowladda Farmaajo, isagoona xusay inaysan jirin sabab ay Soomaaliland wadahadal hoose ula yeelato Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxaa kale uu sheegay inay dowladda federaalku ay faragelin qaawan ku hayso Soomaaliland, middaasina oo ay ugu dan leedahay iska horkeenida madaxda Soomaaliland iyo shacabkeeda. Waa sida uu hadalka u dhigayay: wax haba yaraatee wadahadal ahay oo aanu xukuumadda Soomaaliya kula jirna ma jirtaay, wax keliya ee aanu xukuumadda ku wada hadalni karnaa waa goob caalamku markhaati ka yihiin. Marka haddaanu nahay jamhuuriyadda Soomaaliland, wax wada hadallo ahi oo aanu la leenahay xukuumadda Muqdisho joogtaay ma jirta, ayuu yiri Saleebaan Koore. Wuxuuna intaasi ku sii daray waxa cad in dowladda Muqdisho ka dhisan ay faragelin ku waddo dad ka mid ahi ummadda reer Soomaaliland, laakiin runtii maaha wax aanu laga warhaynin, waa arrin lala socdo. Dowladda Soomaalilandna indha dhow ayay ku eegaysaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi laga wado. Waxay halkan ka doonayaan wax halkan ugu suurtagelaysa ma ahan Soomaalilandna ma aha wax cid iska hor keeni karto ama cid ku shaqaysan karto iyo meel fikir loo soo dhoofin karo, midna ma ahan, ayuu yiri wasiirka. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya oo markii ugu horreysay lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee gaaray madaxweynaha maamulka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari, Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa socdaal dhulka ah ku gaaray Gaalkacyo iyadoona sii marayay maanta deegaanada Galinsoor, Bandiiradley iyo saddex Hoglo, halkaasoo oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen bulshada ku nool deegaanadaasi. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa boqolaal dadweyne ahay kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise, wuxuuna bulshada u sheegay ujeedka Gaalkacyo uu yimid. Waa safarkii ugu horreeyay uu madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor oo ku gaaro magaalada Gaalkacyo tan iyo markii xilka loo doortay, isla markaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa weyn xoog u saaray inuu isku soo dhaweeyo shacabka reer galmudug, isla markaasina meel kasta oo siyaasadda dhanka dagaalka iyo meel kasta isku soo dhaweeyo.